taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada qorlugu ee gobolka togdheer ayaa xaflad soo dhaweyna xisbiga wadani ugu sameeyay magaalada burco waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka togdheer waxa uu horeen halkaas ka hadlay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga wadani iyagoo sheegay inay ka soo digi rogteen xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxaan ay gudoomiyaha dhalinyarada beelaha sulubada ee gobolka togdheer hore lay doorto horena waa lay doorto aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada beelaha sulubada laga bilaabo taariikhda oo maanta ay tahay labada bisha sanadka cusub waxaanu galnay xisbiga wadani waxaanu leenahay wixii laydiin sheegay ee hore ee layidhi haddii laydiin sulamadow kuma jirto wadani waa hadalaan waxba ku jirin ay meelaha sulamadow waxaanu nahay wadani waxaynu odoranayn meel ku dhiganaynaa inay la shaqayno wadani aynu siino madaxweynaheena cabdiraxmaan cadaynaynaa innagoo iyo miisaan leh aynu si midaysan ugu biirnay xusbiga wadani in badan markaynu eegnay waxyaalaha dalka ka jiro iyo waxyaalaha markaanu argagaraynay waxaanu eegnay xusbiga wadani maanta dalku isbeddel buu baahan yahay isbeddelka dhabta xusbiga wadani baa keeni karo xukuumadda dalka haysada xusbiga kulmiyey abaaraha dalka ka dhaca baahay waxay ka doorbiday olole oo wax laga xishoodaa waxaa kaloo halkaasi hadalla soo dhaweyna ka yidhi guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka togdheer xuseen kaahin iyo siyaasi saleebeen xaamud oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga wadani iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga wadani ah aba soo dhaweynaya dhallinyarada maanta maaragtay ku soo biirtay xisbiga wadani waan idin soo dhaweynaynaa waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan dhallinyarada meesha haddaanu annagu nahay beelaha bariga burxo maanta waxaanu taageersannahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi laba beelood oo somalilan ayaa shuraakaa oo madaxnimada isu dhiimanaya taasi macadaalad ba degaya beesha aanu walaalanahay ee maaratay sacad muuse in laydin doorto waa istaayshaan annagu idinmaanu diideen haddaad keentaan maaratay maxamed biici yoonis maanu diideen haddaad keentaan maaratay somaale oo maanta dhiid noqday laakiin annagu madaxweyne aanu la jarayn maanu diideen haddaad keentaan maaratay fariid keelaa loloji maxamed cabdilaahi cumar oo meeqaam sare oo aadtaan noo doorta maanu diideen laakiin muuse biici ma ogolin annagu haddii aanahay mas-uuliyiinta maalka waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan maskax furan iyo walaalkanima iyo xisbi aan la kalalahay oo kii aasaaskiisa joogay marka maanta soo galay baa isu mijin war waxaan leenahay reer kulmiye ama kulmiyaha cusuboo kulmiyihii hore ee axmed maxamed islaay iyo madaxweynaha jamhuuriyad soomaaliya uu ugu horeeyee jiri jiray waa dad lagu faanaanaya dhallinyarada ka soo digarabtay xaakimka kulmiye oo ka soo jeeda beesha qorlugu coodanle wadaamago iyo gobolka togdheer waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan aniga tiimku hogaadinayay hore looga maqaya xamar maanta maaha xamar cidda u dhow waa la garanayaa cidda calamaanta u dirsana waa la garanayaa haddaad noloshii snm aad la soo martay doonaysid haddaad muddada aad soo haysa wanaageedii doonaysid muuse biixii ha kaga tagin dalka waxaan leeyahay muuse ee kulmiye war barnaamij siyaasadeed oo ummaddu idinku doorato iyo wixii aad qaban lahaydeen baa laydinka fadhiyaa hebel baa halkan maray iyo hebel baa halkan istaagay maanta ummaddu idinkama sugay mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco